habeenaydii ugu horreysay ayaa taariikhda ku gashay inay noqoto madaxweynaha waddanka Tanzania kadib geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee waddankaasi John Magufuli. Saamiya Xasan ayaa maanta loo dhaariyay xilka madaxtinimada waddankaasi iyada oo gacanta ku haysata kitaabka Qur'aanka, waxayna dhaarta ka dhacday qasriga madaxtooyada ee ku yaalla magaalada Daarussalaam ee ah caasimadda ganacsiga dalkaasi. Waxaa dhaariyay xaakimka guud ee dalkaasi Ibrahim Juma. Habeenayda qunyar u socodka ah ayaa ku xigeen u ahayd Magufuli tan iyo sanadkii 2015, waxaana aad loogu yaqaanaa qof aad u dhoorsoon, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddankaasi. Sida uu qabo dastuurka waddanka Tanzania, waxay dhammaysanaysaa inta ka dhiman muddo xileedka madaxweynihii hore, taas oo micnaheedu yahay in 4 sano ay xilka sii joogayso ka hor inta aan la aadin doorashada xigta. Sanadkii hore ayaa dad aad u fara badan ka yaabisay kadib markii isbitaalka ay ku booqatay hoggaamiyaha mucaaradka ee lagu magacaabo Londo Lizo oo ka badbaaday isku day dil 2017. Dhaarinta kadib, Saamiya ayaa hadal jeedin ay sameysay waxa ay ku sheegtay in culays badan garbaheeda uu saaran yahay, isla markaana ay codsatay in meel la iska dhigo kala aragti dubanaanshaha siyaasadda loona soo jeesto samata bixinta Tanzania. Madaxweynihii hore ayay ku tilmaantay nin wadani ah oo ka baxay qaranka Tanzania. Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Umar Guhradia, UTV Gaseti, Chowar.